ardayaal isku soo noqod wanaagsan. Okay, waxa bilaabayna ciwaan cusub, the articles. Articles adabyo. Articles adabyo. Adab Allah. A and the saddexdaas ayaa waxaa loo yaqaanaa articles. Maxaa loo yaqaanaa ku dhahay a an iyo the saddexdaas a apostrophe an and the saddexdaas a call waxaa loo yeeraa articles adabyo. They are used waxaa loo isticmaalaa in front horeyda of nouns magacyadooda horto magacyada hortooda la dhigaa. In singular kale keliga ah magacyada kale keliga hortooda la dhigaa. You have already got her learned ayaa baratay learned barashadeeda jamaca waay baastiga waay learned way halka tuus loo isticmaalo a an horaa soo baratay an waxaa la hor dhigaa wixii shaqalka bilaabo sameen ana wixii shaqalka bilaabo as articles in english aid standard 3 book book hadda aan soo dhameeyay saddexaadka ayaa ku soo qaadataa u dhahay exercise 1 tusaale write geli a or an in the following meel aba banaan سدح بناس كلمان وان في دش دش رات رات ودولي رات محل دولي إيه أيا جلس الرات الرات محاوى سببتا شغل كمان باللون تو لبو دش دش أكس ديبي محل يا أن أكس ديبي سببتا محتى أن أقولي أو أكب باللون تو شغلة تري دش دش ومن هويني أي ومن إيه أيا جلس سببتا حتى شغل كمان باللون ساس كوت فو دش دش ميلا أو قيانا أكو جرت إسكيل علي منو كوشي جاي okay four dash dash line liba shan dash dash elephant brody egg ukun dash dog a dash queen bqorad dash knife midi dash gun qoryalla gun qoryalla dash lady marwo dash uniform isku jo ah dash house goody dash jack garafi dash arrow flower dash artisti ninka wax sabira laha dash key fure elbow husul ama suhul sidaa u taqaan husul iyo suhul labadaba laa somaf soomaaliga elbow husul dash dash umbrella dalad dash dash all the lady marwada ah erey idinku cusub ma idinku jiro yaa ila ma ah artist idinku cusub sama eh group a fiir marka there are waxaa jira some nouns magacya qaar which quasi do not take an qaadin in any articles wax adabya ah before them iyaga hortooda waxba lama dhigaba hortooda waxba lama gu a fiiri water biyo biyo ana ma qaadat a water lama dhigi karo an water lama dhigi karo the water lama dhigi karo sababtu waxay tahay uncountable way ku waxa la xisaabi karo biya tiri kara cidna milk caano caanahana e nama laga hormari karo theena laga hormari karo an laga hormari karo sababtu maxay tahay uncountable waa waxyaabo la xisaabin karin way okay grammarka ku arkayna ti shaaha e ida i an saddexdaba article-ka ma qaato sababtu ay tahay dareero way lama tirin karo uncountable way lama xisaabin karo coffee cafe-ga coffee e i an ida toona ma qaato kulligood saas way waxa isku yaro dhan b saas way cotton suuf cotton suuf سيسل waxaa la haa baahalka sisal waxaa loo yaqaan tusaale maxaan ilaahay raadiyaha markii la keenay oo kale telefishki markii la keenay oo kale maxaa ku jira baahalo oo suuf amal geesaan ku jiraan oo admoodo baalka ugu dabaasho oo kale fridge oo kale baahalada ku jira kaasa sisal loo yaqaan silka xariir silka xariir silka waxaa la xariir wool duf wool duf waxaan dhan maqaatan ee ida en wax maqaatan سي ويد قمدي ويد قمدي رايس بريس رايس بريس ميز ميزكو ميز ميزكو بارلي بار شعير او كلواي شعيرتي او كلواي يوروب اي كبحدا سومالي لغا مهلو بارلي دي غال دهب غال دهب سيلفا قلين سيلفا قلين كوبا مار كوبا مار ايرون بير ايرون بير جروب اي واكف فان سومال كواني ee iyada ii an toona ma qaataan iska fiiri leanna ma la xisaabin karo dhammaantooda lama xisaabin karo bi fiiri brober nounis magacyada qaaska lagu barayaa brober nounis magacyada qaaska loo leeyahay ani xasan aa idhahaa adiga jaamaca lagu dhahaa adiga jaabir aa lagu dhahaa adi farxiya lagu dhahaa adi faarax aa lagu dhahaa adiga xuseen aa lagu dhahaa adi xasan aa lagu dhahaa tusaale
بوتانا لو نادية إنت أردن محاوي برو برناونس بيعي قاس أواي مقعية دا قاس كا ميقي كوبي مركا نيميس أوف بيرسونيس شخصيات كا مقعية دا برو برناونس واي نيميس أوف سيتيس مقالوين مقعية دا برو برناونس واي نيميس أوف كانتريس مقعية دا ودما دا برو برناونس واي مقعية قاس لليه واي Names of rivers we hear the magaiyada proper names why mountains buraha names of mountains buraha magaiyada proper names why lake is heroinka heroinka ama waraha sida u taqaano wa magaiyada qas a proper names and so on so so kale do not take maqatan any articles before them hortoda article magala iska fiiri شرعي هذا سوق هذا إن uncountable كأه أو كلوه group كان A U N U D U مقدرة إحسن مالها إفرحية مالها no أن إلياس مالها no وحصل مايا the button مالها مايا ولا ديدي okay لما أنتوا هذا نو فيرسيا مقاي كمان persons شخصيات كي cities مقالين كي countries ودمادي rivers ويدي mountains بوريهي lakes هروينك أمواريهي لح مانو لح دودة article مقاطعين كو شرق اسمي ستا حدا نو حكو فهميسا capital letter كوضي بالله منها فيري بالوالو تسال لح دو والو تسالي ايه وحو اها بيرسون الشخصيات كفيري اكا بالله بينا سيدو كالوريين اكا بالله بينا روبرت لوسي اليزابيث جون لما انتو دوا مقع بيرسون اسواي مقع يقاس اواي capital كوضي بالله دين B Firi cities magaalooyinka galeena Nairobi Kampala Dar es Salaam Lusaka waxaanu dhan waa caasimadaha Afrika dalalka ku yaal Nairobi waska taqaan Kampala kullu waa taqaan lagu sheegay waa xifdisanta cities kulli capital ka badal C Firi Kenya Kenya waa Uganda Uganda, Sudan, Sudan, Egypt, Masar, Egypt, Mahala, Masar, Egypt, Mahala, Masar. Mahala, you're gonna count this with the money way. The amount of the capital like below the Sefi Alfiri, D Firi. Mahagarina rivers will be either Tana, Alfi, Nile, Thamis. The amount of the Magaya will be way. Maragna, way. Mountains Buria Garena, capital like all the below Soma, E. MT mahalka soo gaabsi mountain buura laga soo gaabsi Kenya buurta Kenya MT mahalka soo gaabsi mountain buura laga soo gaabsi Kilimanjaro la yiraado tan la yiraado MT mountain laga soo gaabsi Elgon la yiraado MT waxa la soo gaabsi Meru waa yahay F asalkeena soo socda ku faayn doona in buurahan meesha ku yaalan iyo wabiyadan F Leg Fanenfash harta loo yaqaan ama harada loo yaqaan ama warta loo yaqaan nevesh lake victoria victoria waa taqaan yuwaani ku taala somal lake turkana noo taqaan tiikeen ku tiilu way lake turkana waa waro magacyadooda capital ka wada bilaan somal way waa isla faan markaan exercise 2 wuxuu ku saabsan yahay a iyo b group a oo aha waxyaaba la xisaabin karin oo dareeraha u badnaa iyo suufki waxaas iyo group b haddii aan sharxay isku jiraa maskaxda adeego meeshii a an ida la gelinin iska ilaali iyo kula taraarixin exercise 2 write gali a o an in the following gaps meela ba banan wherever meesha they are necessary laga marmaanka ee tahay waa yahay macnaha meelahi aan laga marmin waa gelinaysa meela laga marmin waa ka tagaysa meelo aan la gelinina ku jirto macnaha aan necessary saas laga wada This is number one. This is kani dash dash bain wa qalim biri mahala. This is kani e gili e bain wa qalim biri. Sabu tu hita shakal kama bilaban. Two labo give see him isaga dash dash able to fah. Maha gili nina an sabu tu hita shakal ka bilaban. Give him see isaga an able to fah. Three sedah bring me e ken aniga dash dash book. Maha gili nina e gili sabu tu hita shakal kama bilaban. Bring me e ken aniga dash dash a book. E de mesh dash ta a book. ku kala alaaraba nasiibka sidaas noqday haye afar tan ku daraas ka fiiri waa ku daray caawa my brother walaalkay li fi suukunuliya in dash dash eldred eldred waa hadda kor shirki na loogu soo qabtay ya ha shir hadda kor Soomaali lagu heshiisina lagu qabtay Soomaali
my brother will kegan li fi sukuluyan dash dash in eldred in dash dash eldred saba waxba ma galaayo sabab ee fi capital ka bilaabtay magaalo magaceedu way magaalooyin kana ma ba qaataan oo dhay article a ida e n an ba ma qaataan saas ku socdo 5 ha ne magaceeda is dash dash jane aya lidada magac way 6 rijal arigu wanti suudoyna dash dash milal ka caano tadaba can you see marka karta dash dash 11 mirodi sidid get me e can dash dash egg oo kun sagal this is can dash dash box was a dog taban I want to have done to buy in a sid dash dash umbrella dalad كويتو دير اسو عجل دش دش جراف جري او بضايا هالكاس او بضايا هالكاس لابيتو ديس اس كان دش دش كا وسع لكن ذات اس كاس دش دش اكس و دي بي سدحيتو ها نيم مغعيدا اس دش دش ميري ايا ليلدا بل لكن ها برادر اس نيم مغع ولالكيدا اس دش دش جوزيف ايا ليلدا 14 ديس باسكت سلاد دار اس مان اوف وحا لغا سمي دش دش سيسل هدا سو شرح لي سوما سيسل وحا كلو لها سلادها عايغا كورما عق عق عمله عقنا ما أهن برنا ما أهن وح عق عمل كسم يسون وياه سلا ده الشيء أو كروان سيسل but لكن that basket سلا ده is made of وحلي اسمه نايلون لش لش نايلون نايلون واتقنا نايلون مش كده هن وياه شنو يتوه this is تاني لش لش زبرة دمير فرو but لكن that is كاس لش لش دنكي دمير دمير 16 مش وح باقل دنا في لا do want Do you get it? Dash dash and oh, I've got a lot of orange. Oh, I'm a banana moose. Do you get it? Meshes, you get it. 17. My dog's name is dash dash Tommy Ayalida. But like in this dog's name, can it oh, egisu? This dog's name can it egisu? Is dash dash Jimmy Ayalida. Get it. Bechka to Alif Labitoban. Sedetitoban. We live here in Kenya, but like my uncle Adelkiga, live in Sukunoya in Dash Dash Uganda. 19, I like what Jalahai, Marwalba Nairobi, Dash Dash Nairobi, but like my cousin in Adelkiga, brother, in Adelkurakiga, my cousin brother. Ha, Walki in Adelka, like Suhu Jerihai, Dash Dash Mombasa. 20. This is kind of dash dash beard was shimber that but like in that discuss it dash dash animal wa haywan 21 I drink waxan cabay dash dash milk caano but like my brother walaalkay take his wuxuu qaatay dash dash tisha 22 lati laba we want to doonin waxaanu doonina anaga dash dash ice cream hala gelato and dash dash soda soda waxa way waxyaaba aashitada laga sameeyay caag ha ku jiraan ama kale gasac ku jiraan Why? 23. I have not seen any American dash dash MT Kenya. Mountain Kenya. I like a Kenyan. MT. Wahali so gabshi mountain Kenya. Burt Kenya. O ama dash dash MT Elgon. Burma ga odo wai. 24. Give me say dash dash orange juice. Juice mahala. Soda wa silifani. Soft drink is kuwa wa shakta luku jiru. Juice mahala. Kudar tu hiya wa laga samay. Juice lu ya gana. O ama dash dash tomato juice. عبيتان كان يعيا دلقة سمية سومال بسو قارين عبيتان يعيا إلا حد 25 دش دش إستر قبل الليرا is older than we can wait دش دش جيني قبل الله إن شاء الله اسكو سونا قد ولا أكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته